السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما تحو بهنا ما دحو حيرنا وسمي سنوات ما هاديتك وعم فعائدنك وعاونا ما شاء الله وجدا قلاز بيا سوقاتي ما شو قصو شطي نسك لو قصو درسادي هل إبران كصاريكتي ما شاء الله وجدا waxa maanta hadda u baahanahay waxaa waa basasha qolofteeda waxaan sameeyay basasha Italy oo dhan qolofta ka soo wada degsadii barkay qolofta iyo basasha qolofta vitamin aad u fiican ay ku jirtaa aadna timaha ay u caawiyaan aadna timaha ay u madoobeyaan aadna timaha ay u dhadheereeyaan masha Allah wajida biyeen markuu soo qandacay soo hugaaray waxaan soo qaatay basasheena qolofteeda dhan soo arursaday ku soo shubtay masha Allah waa tasawaar kisin biyaha waa tasaada saacada ujeeda saacadka bacdin waxyarka bacdin isla markiiba isbedelayaan biyo dhan gaduud isku bedelayaan ujeeda maasha Allah waqta saacadan quruxda badan tahay aan u sameeyney waa tasaa markaa si fiican xoogan ugu soo kartaa ujeedin biyaha simaki soo bedelayaan waa arkeysiin waxaad u baahan tahay in qalam furka ama dhigayaro saa u taqaanid labadooda hadda isku karkarisid xagaaga ku shubatid mar walba madaxaaga ku buubufisid ur badanna ma dareemaysid qalam furkana caraf yar ay ku sameynaysaa oo maasha Allah aad u qurux badan waa arkaysaa isla markii biyaha sii isku bedelay waa dareemaysaa gaduudkeeda isku bedelay timahaaga hadii wax yar cirro ku jiraan hataa madow ay isku bedelayaan aad iyo aad inuu madowaanay timahaaga gogo wax la dhahay adina waa isdiinaysiin hadii timihii shanad markaa kale isku buuxso ma jireenne isla markii waa isbedelaysaa barkee timo yar oo waxay ku naqanaysa aana jajabeynin aana gogoeynin hadii go'eysan wax yaris ay kaa go'eyso maalin maanta kasii dambeysana gogoitaankaaga aad u kaaga yaraana aad una isbedel kuugu imaanaysaa maasha Allah si qurux badan ayna kuugu imaanaysaa ka faa'iidayso waa ujeedaa biyihiisu isku bedelay ee gaduudu noqotay brotiin aad u fiicanayna leedahay maasha Allah ka faa'iidayso ujeedaa sidaan ina ugu soo karkarteena soo noqotay dhaladeena ku shubaneena madaxaaga ku bubuubsane anytime u baahantid aniga dabada xeega meesha ma furi kari laakiinse mar walba u baahatid isticmaal maasha Allah aniga waan samaystay ka faa'iidayso هذا هو حقك فائدتنا سبسكرايبك لايكك كومنتك وحاج جعشينا لوذاك ما شاء الله هورينا سيك حيا ما شاء الله واركيسين قلفت سي وصد ما تدعان كي دنا كسو بحسني ادي ادي قلفت وح وترتا وحنا مشان كسو بحينا مدح حق غعنت هذا مركا حتى مرسيد نارت فرها وي غدودنايان مركا مرسني ستا قلفت سينا غشيتي دينا خنيسا ادي ادي قرح بدن تواجدين ما شاء الله هذا ساهي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كفايدي سوا ما شاء الله.